السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أصحابك كحنا يوتيوب جنال كينا إفتنا فشي الوائد السلامي ميلك استيادني دعليتك جوكتا وحاد الله يسر الوالا فضل يوتيوب جنال قادا كو عصب داي وحالا قاعد سنة ينا سسكراب كنو سارت فرح دانولي جوكتا ليقا شيركا كومنتيقا انت وحانا قصو بقيلين أصحابتي إذا شرفت لسود الوالا ومركا لي ولاشين أو إذن لي سسو نقض وناكسن يا فيديو عصب فيديو عصب انت انا قد قلين فالله جنال كاتا قو عصب تهي سهروا كم شيغة با سسكراب في إيسار واحبا دانا يو إيترا يا أدنا واحبا كاما قوينا يو لقت هو أي مهم أدنا واحبا كاما قوينا يسو شارت هو أي مهم أدنا واحبا كاما قوينا يسو سسكراب كسدو كلا كومنت دعاية دير قلو سو جرا إنا إيسو قطينا إنك عدسا محالة لها عدسك هو فرب بدايا هي أصحابتي دي شرفت لي دادال هو ماشي سا لكن qofka bilaadanka idinka ayaa la garaa garab ina siisin Soomaahan qofkan waa inuu dadaal sameeyo dadaal imaada marka dadaalkii aad wadaa idinkana garabkii aad leenkaga baahan yahay asxaabteeda horumar qofka bilaadanka Ilaahay gacantiisa ku jira iyo adiga dadaalkaadi ku xiran tahay iyo bulshooyinka Soomaaliyeed oo garab ku siiso intaba ina isku hela rajayn doona dadaalkayga Ilaahu ka dambeeyo subhanahu wa ta'ala iyo idinka garab siintina oo garab ay siisin إن شاء الله تعالى ليش أجعلها أديك سنة إنا جارا أنت جدنا إن شاء الله إلهي يفضي إذن كنا دعاء يوصل كلمة يقرب استاج أنت بق وإذن كسيه أصحاب تي إذا أنا قد عاف ما تقو فيديو وإذن صدوا وإذن صهر فدي سنة هذا عب يويسانة وحلاجرا لغلو خبرو لا سلام يقولوا إمارة مركا إمارة إذن كصدورة ماشى أكون مغنى ماشى هنجري كرا اللقطة هدي واحد الدريم وسيم على الله سيا بدي هو ما توعك دوب الله بسم الله برانك جوا قاس حتى شرفت له معلم هان جروب وانع جروب وانع ما قدرت يدين جروب وانع معلم هان هيتو برانك جوا هذا قيل مغلوسين كار على ما قدر وضع صار النهاي إن عادن تسافر على الكاميرا مفرفرة هذا اللي مهم واحد حرة وعادن توصل على هذا نجوري أختي أنا اللي قدي سويا فوديا لا صار ولا قيمة garoona aqteenu ku yaalo waxaan ku dhahay waa camaranta xafadeena saas calaadiga aniga balakoonkaan balay maadaba ka warramee saas marka buuq ku dareemaysiin wax yar hada wax leh hada dareentiin ka bootiye ka qaata waa walaashi igu qaada ma jirto igu qaata hadaan ka soo tagnay intaas ay maanta maxaa idin wada maanta waxaan wada video cusub oo maalmahan ayto ilaa shalay ilaa maanta baraha bulshada istay qof kasta soo qaadanayay laga sheekeynayay la wareysanayay la yeelayay aan ku dhahay bismillaah rahmaan rahiim aniga dhigii damiirta ay si weesina si dhageysto yaa xoga qoftan dhigii leedahay mistraade dhigii damiirta ay si waayeen waa ninka afarta xaas guursaday qof kasta ay soo qaadanaysay horta afar xaas in la guursado diinta islaamka ba qabto wuxuu ilaahay baneeyay hadii aad ka soo bixi kartid waa hadii aad kasoo bixi kartid yaa iska guursa lagu ma dhihin ooy nino iska guursa ma lagu dhihin afarta xaas yaa waa hadii aad shuruudaha kasoo bixi kartid awoodeedana aan leedahay waaye horta ilaaha baneeyay ayadoo ilaaha baneeyay haddana dadkaana Soomaalida wixiiba ka fahmeen ba afar xaas guursa qalad ay ka fahmeen iftiin ahaan fikradeeda se ay la tahay qalad aa laga fahmay waxaana u arkaa aniga afarta xaas ee nimanka hadda sanadka guursanaya inay tahay bahdilaad la bahdilaayo gabdhaha Soomaaliyeed mi fahanteen mise waa idin jilciya asxaabtay sharaf tale waxa uu arkaa aniga waxba qalad yaalay iyo arkin waxaan ka hadlayaa waa fikradeeda oo keliya intii fikradeeda ka soo hadashanay intii igu raacsanay commentiga intii igu raacsanay commentiga ayadana aniga waxa uu arkayaa xaalad dhahay inay tahay bahdilaad gabdha Soomaali lagu bahdilaa ninka hadoo hal hore u qabay ayada bahdilaad laba kale ah hadii uu ninka hore hal u qabay awoodiisu u noqotay labaystay awoodiisu u noqotay saddexaystay awoodiisu u noqotay afaraystay ma sheegin aniga taas kuma jirto bahdilaada taas waa guur caadi ah oo la yaqaano oo xalaal ah oo wadadii la yaqaanay soo maray waxaan ka hadlayaa nimanka hal habeen guursanaya afarta xaas lagu meerinaya hal habeen ee aqal geynaya hal habeen nimanka ka hadlayaa waa nimankaas in ay fahantiin isku tayo maskaxdiina naafurtiin nimanka halka habeen afarta xaas guri geynaya waa nimanka ka hadlayo taas waa bahdilaad dayacaad gabdhaha Soomaaliyeed loo geysanayo
gabadha halka gabar ee Soomaaliyeed waxay leedahay 7 bari ee xaq u leedahay inay 7 gasho. Inta dabala la galo 7 bari ayay xaq u leedahay. Gabadha miirka soo marta ee garoobka 3 habeen ayay xaq u leedahay. Ayadoo gabadha 7 habeen la siiyay inay xaq u leedahay 7 inay gasho. Hadii aad naag la guursato 4 awl la keentid adigana hal qof oo bilaa aadna aad tahay. Hal qof dhageystay warkayga si fiican ha idin dhaca asxaabey. Hal qof oo bilaa aadna aad tahay. 4 xaasna aagu hal mar isku keentay. Hal guri ama 4 guri aad kala geysay hal habeen awl la aroostay. Teed u tagaysa oo 7 la qaadanay tees iska deynaysa. Idinka idin weydiiyo bal asxaabey su'aashaas iiga soo jawaaba. Taas idinka idin weydiiyo hal habeen ninki 4 xaas guursada bal si fiican warkayga loo dhuuxo. Hal habeen ninki 4 xaas wala guursada. Halkii gabarna ay leedahay 7 habeen in waqti lala qaato ee 7 gasho yaa 7 maalmood 7 habeen in waqti lala qaato ee leedahay yaa asxaabteeda bal too ninkii noqbila aadinkan oo hal qof yahay qoftoo u tagaa qoftoo iska deynaa ay toos u tagaa toos iska deynaa taas bahdilaad ma tahay bas ma ahan waa lii soo guursaday guri yaa lii keenay aroos haa lii dhigay waa lii soo gelbiyay gurigaygii yaa lii keenay ninkaygii lama joogo sababu ninkan waa qof keligiisa bila aadan hal qof keligiisa waaye wuxuu guursadana waa 4 qofood 4 qofood halkaas qof u qeybi balaadi 4taas halkaas u qeybi muu qeybsami ma jijabsaneena aninka bala jijabsana nusba qof ma qaadanayso ya nimbo nus ma qaadana ma qeybsamo ninkii samahan marka waa inaa kaliga guri dhex fadhisaa 7 taas oo la soo qaatay 7 kala taas oo la soo qaatay taas kala 7deedii oo la soo qaatay adiga ka baacdi 7daadii uu ku imaanaa kula qaadana meeqa 7aad qoftii ka maqay qoftii meeqa 7aad oo maqay 3 7 haye 7aad marka laga baxo waaba xal qof habeenkeeda loo tagaaya laakiin waa lagu soo gursaday in la'aan kaliga gurigaada joog ninkii ka maqnaado bedelka 7aad gal lahayd waxaas xeeda asxaabteeda sharafta leh intii aqli leh oo aqli u saaxiiba way dareemi kartaa gabdhaha Soomaalida in la bahdilaayo haddana wuxuu yiraahday waa la wareysanayay waxaa la weydiiyey dhibka iyo dheefta ee leedahay 4 xaas waa qarsade dhibka moose sheegin dheefti uu sheegay laakiin dheeftu waa been waa maxaa la dhahay waa qosol dhool cadees beena ninkii 4 xaas qaboo ka kurba badan yahay wiilash Soomaaliyeed been ha u sheegin ninka 4 xaas qabo ka kurba badan wuu ka bidaar weyn yahay wuu ka carab badan yahay naaka daa basta diba basta ogo ku yahay halkii labada qabay aba madax xuq xuqan oo madax ay xuq xuqan oo yaan ki 4 qabay oo been ku sheegin ragga Soomaaliyeed been yaa loo sheegin asxaabteen sharaf tale wiilashaneeto ninkan waa maskaxiyana dhig karaan maskaxiyan maqli jirteen maskaxiyan waa yaab dhig kalaawane boola ka dabacsan marka in ahalna halna 4 afar halin 4 naag oo isla guursada hal mar waa gabdhaha aqal xumadooda gabdhaha Soomaaliyeed waxa dhilay boorka iska qaada nimanka isku bahdilinina maxaa la dhahay wiilasha yaa la isku bahdilin gabdhaha kale oo ka dambeeya ha bahdilin adi haddaad ogoshahay 4 in lagula guursado 3 oo 4eeda hal habeen lagu aqal geeyo ana kama ogolin bina ogoleen maxaa laga aaminay gabdhooda way wala ogol yihiin waxaas wax fiican ma hadii karaa aniga wax lagu dhaqmana ma ahan maxaa la dhahay ina garowsatiin gabdha Soomaaliyeed oo aqli yeelatiin ay idin rajayn doona insha Allah taala kuwa naga dambeeya jiilka naga dambeeyana aana meel xun u horkicin anaga guurku meel xun maaha guurku waa faa'iido maxaa la dhahay waa qurux waa asturnaan laakiin guurka sharciga uu leeyahay umar waa la guursada un haysaga guursanin guurka sharciga uu leeyahay umara khayr badan aad idin rajaynaa fiidiyooga idinku sii dheeraanin asxaabteeda sharafta leh qiimaha leh kaayaha leh subscribe ya laga baqeyle share ya laga baqeyle videogan waxaan rabaa inuu dhaqa Soomaaliyeed gaaro hal share gareey share ha lagu qabto
dhac qofta soo gaarbo leegta ku qabato soo u figa fiidiyooga meesha loo baahno u gaaro qeyr badan aad idin rajaynaa fiidiyooga fiidiyooga xiga intaan ku kulmi doono waxaa idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu bye bye.